maxaynu ku ogaan karnaa xiriirka hoose ee ka dhexeeya brofesor axmed ismaaciil samatar iyo madaxweynaha waddanka jabuuti ismaaciil cumar geelle? samatar oo in muddo ah aaminsanaa aragtida somalilandnimada ayaa waddanka ka goostay, isaga oo sheegay inuu ka tanaasulay saamigii siyaasadeed ee uu somalilan ka doonayay. siyaasigan ayaa intii aanu somalilan gudaheeda ka bixin waxa uu warbaahinta mariyey hadallo ka yaabiyey dadka shacabka. guddoomiyihii urur siyaasadeedka hilaac oo uu ahaa ayaa xilka qaadis lagaga sameeyey, waxaana ay sheegeen xubnihii kale ee ururkaasi inay in muddo aba ka shakisanaayeen qorshaha uu wuxuu doonayo oo ahaa mid aan somalilan gudaheeda ka shaqayn. ilo wareedyada la helayo haatan ayaa sheegaya xidhiidh iyo wadahadal dhex maray waddanka jabuuti waana sababta keentay inuu ka tanaasulo rabitaankiisa siyaasadeed isaga oo dibadda jooga. haddaba muxuu u sheegay madaxweynaha waddanka jabuuti ismaaciil cumar geelle? warbixinteennana ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. brofesor samatar ayaa ahaa meelaha waddanka jabuuti uu sida weyn u bartilmaameedsanayay, maadaama uu doonayo gobolka awdal inuu ka fuliyo qalalaase ka dhanaa somalilan oo gobolkaasi laga jaro ama laga go'doomiyo somalilan inteeda kale sida magaalada laascaanood laga sameeyey. waxaana la ogaaday in axmed ismaaciil samatar iyo madaxda sarsare ee waddankaasi uu dhex maray wadahadal in muddo ah la qorfeynayay oo markii dambe is-afgarad laga gaadhay, keenayna inuu samatar ka muujiyo siyaasadda somalilan iyo sida ay wax u socdaan niyad jab, markii dambena waddanka dibaddiisa isaga oo jooga soo qabto shir jaraa'id oo uu ku sheegayo siyaasadda somalilan inuu ka tanaasulay, maadaama oo sida uu isagu rabay aanay haatan waxba u socon. siyaasigan ayaa ka mid ahaa dadka ku cusub aaminaadda aragtida somalilan, hase yeeshee markii shacabka somalilan ay go'aansanayeen gooni isutaagooda 1990-kii aan la aragti ahayn oo haatan muddada yar uun ku jira siyaasadda gudaha ee somalilan, iyadoo oo sida loo aamini karaa ay yarayd siyaasi ka soo digo rogtay soomaaliya, ayaa si sharaf iyo karaamo leh ay shacabka somalilan u soo dhoweeyeen, maadaama ay martisoorka iyo mudnaanta kaga horreeyaan dadka kale ee soomaalida. balse dhowaan maruu hadlayay ayaa waxa uu sheegay in loo soo dhoweynayay aqoonsigii inuu u sido somalilan, sababta rasmiga ahina may ahayn taas. mansab inaad ka gaadho gudaha somalilan oo siyaasadda u bislaato ayaa ah wax samir iyo dulqaad badan u baahan oo aan lagu gaari karin saami qaybsi iyo deegaan ahaan adiga oo ku hadlaya, taasina waxa ay kugu khasbaysaa dadka reer somalilan oo dhan inaad ka samaysato taageerayaal. samatar ayaa soo jeediyey in urur siyaasadeedkiisa lagu daro saddexda xisbi ee kale, kuwaasi oo ay guddi dhexdhexaadineed oo khilaafkii mucaaradka iyo muxaafidka soo afjartay, sheegeen in iyaga keliya ay u tartami karaan kursiga waddanka ugu sarreeya ee somalilan, in laga biyadiido siyaasadda somalilan iyo sida ay doorashooyinku u dhacayaan. ayaan ku ahayn keligiis axmed ismaaciil samatar, hase yeeshee waxaa jira siyaasiyiin kale oo reer somalilan ah oo arrintaasi ka gacan taag, ilaa iyo haatanna taagan go'aankii adkaa ee ay uga soo horjeedeen doorashooyinka waddanka ka dhici doona. balse samatar ayaa dheeraa siyaasiyiinta tan, xidhiidhada hoose ee uu la lahaa jabuuti iyo mar walba laba dhagax oo uu ku wada dilayay laba shimbirood. ilo wareedyada ayaa sheegaya wadahadalka jabuuti iyo samatar inuu haatan soo gebagaboobay oo uu siyaasigani qaatay go'aankii uu ku fulin lahaa qodobadii lagu heshiiyey, iyada oo lagu qanciyey in mansab weyn oo siyaasiya lagu fangarayn doono kaasi oo ah soomaaliya iyo somalilan hadba kii uu isagu doono. hase yeeshee maanta xaaladda taagan iyo dirirta siyaasadeed ee u dhexaysa somalilan iyo jabuuti, uu qayb ka qaato oo uu abaal sii gashado waddanka jabuuti, maadaama oo halka loo madlan yahay soomaaliya iyo jabuuti inay ka fuliyaan qalalaasaha ay tahay gobolka uu ka soo jeedo, ayaa uu muhiim u yahay haatan inay gacanta ku dhigaan sida oo kalena xiriir wanaagsan la yeeshaan. inkasta oo ballamaha loo qaaday aan la ogaan karin waqtigay fulayaan iyo sida looga rumayn doono, hase yeeshee urur siyaasadeedkii hilaac xubnihii kale ayaa waxa ay sheegeen guddoomiyuhu sidii uu wuxuu doonayay inaysan ugsanaayeen muddooyinkii ugu dambeysayba, taasina ay sababtay inay xilka ka qaadaan. ururada oo lagu diiwaangelinayay 6 qof inay wada leeyihiin ayaa suurtagelinaya, marka shuruucda somalilan loo eego in xilka laga qaadi karo guddoomiyaha oo uu shaqsi keliya ka yahay. iyadoo si weyn laysu weydiinayo axmed ismaaciil samatar ma aragtidii soomaali weyn ayuu dib ugu noqonayaa, mise waxa uu u tarisayaa sidii uu somalilan mansab weyn uga gaadhi lahaa, oo sugista isbeddel siyaasadeed ayuu haatan uga baxay waddanka gudihiisa.